مدرسنا إنه عاوز يشوفنو هذا العلميات كان كسابسنا تعدية ذكرنا كا شين سيجا هي حقوق ضعرورتها أتبان نقول فرح سنة هاي كويس سارة دهان إلا نسيحية حيركي عرورتها ولا هذا حيرك حيرك إلى أنت حقوق ضعرورتها حير لما بروين سيراتو توني توني تو نسيت أنا نكور غبنو حير مو راهين مركي ورا عرورتي إنه لكن يمكن الدستور كوا حلينا نسيحية حيرنا نقول قول هلا يو حقوق ضعرورتها كويس سارة دهان أنا نقول حير ربي دل كوش غيا حير كان كوش غيا شنو مركي ورا أيابا بدنا نكف عيني وحاكم إذا حير كشغالة ريت كا oo aan xuquuqda ugu kala qaadi jirnay loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha oo bulshadu ay mahadisay imika aad baan ugu faraxsanahay imika in xeerkii xuquuqda caruurta laynu ansixiyay ujeeddada xeerka loo ansixiyay waxa weeyaan in la helo xeer loo raaco ilaalinta xuquuqda caruurta si waafaqsan shariicada islaamka iyo dastuurka dalka maadaama aynu dad islaam nahay xeerarkeenu waxay ku beeskareysan yihiin marka hore diinta islaamka wax kasta oo diinta islaamka ka hor imanaya ama ka soo horjeeda innaga xeerna inoo ma aha inoo mana cuntamayo sida runtii caruurteennu ee way iska dayacnaayeen oo tacdiyo badan baa loo geysanayay laakiin maanta haddii aynu heyno xeer loo raacayo alxamdulilahi rabbil caalamiin tacdiyada caruurta ku dhacaya way iska farabadan yihiin iminka markaan goobta soo gelayay waxa la ii sheegay xalay ilmo yar oo aan qaangaar ahayn oo ka mid ah kuwa derbi jiifta oo dhowr iyo toban midyood lagu dhuftay oo meydkiisa laga soo qaaday halkan biriijkan deero hoostiisa sida la sheegay in la leeyahay tiro badan ilaa afar nin ilaa shan nin baa dilay marka koowaad ee caruurta qaranka dowladda uga mas-uula isbishiyaali gaar ahaan wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska si hoosena waxa uga mas-uuladay ilmaha waalidkii ilmo waalidkii dhay uu ahayn kari waayey oo faraha kaga gubtay ee cid kale sidaa u ahayn karaysa waynu garanaynaa ama siday ula daalaa dhacayso waxaan u soo jeedinayaa waalidiintu inay marka hore balwadkooda iyagu ay ka adkaadaan